magaalada Jigjiga waxaa lagu qabtay munaasabada maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqa oo maanta oo kale caalamka laga xuso. Munaasabadan ayaa caalamka laga xusay maanta markii 18-aad halka dalkani Itoobiya laga xusay markii 7-aad. Munaasabadan oo halku dhigeedu ahaa hoggaaminta anshaxa wanaagsani waa furaha dhismaha Itoobiya ka madax bannaan musuq, waxaana munaasabadani soo agaasimay komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee deegaanka Soomaalida. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xafiisyada deegaanka, culimada diin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Komishineer Cabdiweli Jaamac Ibraahim, komishineerka komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee deegaanka Soomaalida, ayaa ka warbixiyay guud ahaan munaasabadani waxa ay taabnayd. Saad la socotaan barnaamijka maanta, saad la socoteen maanta waxay ahayd maalinkii xuska la dagaalanka musuqa oo adduunkao dhan laga xusayay, oo December 9 ayaa adduunkao dhan laga xusaa deegaankeenana markaad soo noqoto hidaar 1980-keeda. marka waa heshiisada caalamiga ah ee lagu heshiiyey ayay ka mid tahay in sanad walba la xuso si dadka fikir looga siiyo oo dadka kala duwan loo gaarsiiyo musuqa dhibaatada uu leeyahay fikir looga siiyo. Marka barnaamijyo kala duwan ayaanu ku xusnay maanta anagu. Waxaa barnaamijyada ka mid ahaa kow, inaan arday soo tartansiinay iskuullada kala duwan, aan ku soo tartansiinay ardaydaasoo halkan shilimaad aan ku siinaynay abaalmarin ayaanu siinay. Waxaa ka mid ahaa barnaamijka oo kale saad la socoteen dood cilmiyeed la soo jeediyey oo xafiiska uu soo diyaariyey oo bulshada loogu soo bandhigay, bulshadii joogtay meesha loogu soo bandhigay musuqu dhibaatada uu leeyahay, hadday tahay deega bulshada, hadday tahay dowladda, hadday tahay xagga nabadgelyada, dhinac walba dhibaatada uu leeyahay lagu soo bandhigay ayaa jirtay. Markii la soo bandhigay dadku si fiican baa looga dooday. Waxaa kasoo qayb galay culimaadiinkii, odayaashii, aqoon-yahankii si fiican bay uga doodeen. Annagana waxay noo noqotay, waxaan ka helay fikiro badan doodii oo aanu shaqooyinkayga ay qayb ka noqon doonto. Marka guud ahaan xafladdu si fiican bay noogu qabsantay, saad la socoteen waana sii joogteynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guud ahaan xaaladda musuqa ee qaaradda Afrika ayaa ah mid aad u sarreeyo, taasi oo ay sababtay qaaraddani inay noqoto mid colaado iyo abaaro ay ragaadiyeen. Inkastoo ay jiraan dalal qaar ah oo wada dadaalo ay ku yareynayaan musuqani xargaha goostay. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.